qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyagoo ku sugan goobtii wariyaasha laga xiray waxa ay sheegeen wixii ay goobjooga u ahaayeen markii ciidamada booliska ay xidhayeen wariyeyaal ay halkaas ka xidheen iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxa hadalladoodii ka mid ahaa oo na layidhi waa soo na dekadeed iyo oo nalaga raray oo aanu lahayn oo dad badan aanu hayn oo nalaga qaaday lagu inamadii wariyaasheen marka hore meel aamina wari soo seesanaysa aanu wiil odhan oona ku nidhi kaale oo naga duuba yaa nin abshilayeen maantana inamadii u dalbaday boolis militaar iyo bara saabka magaalada sidii wuxuu filin hindiya dhigayaa buu isuuray inamadii way dilay kamaradahoodii waa la jajabiyey jirdil baa lagu sameeyey xaqdarraa lagu sameeyey bawer madaxweynaha loo adeegsan oobaaya bara saabka maanta gobolka haystaa waa kii ugu liitay waxna soo mara waayo inay la dareen walaalada amraayawariyaashaasi xoriyadooda laga qaaday ee xabsiga loo taxaabay waxaanu cambaaraynaynaa cid alla ciddii xadhigooda ka dambaysay ayaanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay axmed siciid cigi iyo maxay mubaarig niri xadhigga lagu dhaadhiciyey baaraynaynaa xadhigooga marwada qarankana waxaanu leenahay deedanta dalka iyo hantida qaranka dalku wada leeyahay marwadii qaranka tee daaduba dalka wuxuu hambee ayaanu leenoo dadka inuu ragubawa mustafa maxamed cumar star tv hargeysa.